iyadoo maanta loo ballansanaa doorashada maayirka iyo ku-xigeenka degmada Buurame iyo dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buurame ayaa dib loo dhigay. Doorashadii maayirka iyo ku-xigeenkiisa taa beddelkeedana waxaa halkaasi lagu dhaariyey 13 mudan ee dhowaan loo soo doortay degmada Buurame, wuxuuna loolan adag ku dhexmaray gudaha magaalada Buurame xisbiyada kala duwan ee waddani iyo kulmiye, kuwaasi oo ku hirdamaya jagada maayirnimo ee degmada Buurame. Maanta qodobkeena inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan siiqada ana ini akhriya, waana idinka daba odhanaysaa insha allahu tacaala. Kitaabka waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo, wabillaahi tawfiiq. Intaasi kadibna barasaabka gobolka Udolo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay kulankii maanta taa beddelkeedana maalinta berriya loo fadhiisan doono doorashada maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Nin baalbeer waxaa la yidhi kitaab yaro kuusoo loodhan jiray baa tiri jiro gaagaabnaayo ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan kasuusin mala kan yaro waxba ku yeeli maayo, dabeedna baalluhu jaray kitaabkii yaraaba malinkii baa dabeedna xumadi qabatay kaasaa war maxaa ku haya kasuusin wallaahi kuusoogi bay ku soo karay kitaabkaasoo idinku soo karay insha allah khayr baan rajaynayaa. Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaarta ritole mushkilad baydan haysato habsankiina badan imika 10 baynu marayna 8 waynu ballannay ritole hadda la 9 subaxnimo 13 noo qura dadkiina kaloo dhammi wada fasaxdaatiin iyaga isu shurgudoominaya iyaga istooranaya hawshaas iyagaa leh xogayuhu qulu wuxuu qurquraya iyaanu goobjoog ahanayn baa guhilinayna. Si kastaba haatee waxaa jagada maayirka iyo ku-xigeenka si weyn ugu loolamaya xisbiyada waddani iyo kulmiye, kuwaasi oo kala wata tiro xildhibaana ah ugu ololeynayaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Waa Cabdilaahi Daahir, waa STV-ga caalamiga Saab, magaalada Buurame.